السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن دا وديال كسو دواد أخبارات عالم كا واد كلا سعطان حرون تدحة ودن كتي في وكل يحي مغالة نيروبي قد بدا ورقا يغاد كو داون دون تانا يا وحا كمي دا دولة فدرال كسوماليا وكا دا شي حفيث لشيغة ان دولة كينيا اي كفران اي سوهر جيسا مسؤول كتير سن مامل كو كونفور غالبيت او شق جوجين لغو سمي يفافا هنا ديرات اح او كسو بحيا دقال لأمي سن يحي ان او كدح بلوضي محمد بن سلمان ايو بن زيد gabdo horey loogu xiray magaalada Hargeysa oo dalbanaya in halkaasii dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan isla markaana waxa ay doonayaan in arrimahaasi wax badan laga bedelo masajid kumanaan dollar ku caawiyay qoys masiixiyiin ah oo ay ku dhacday masiibo aan la aamini karin iyo madaxweyne afrikaan ah oo la arkay isagoo dambiil wata isla markaana dhex taagan suuq ay kumanaan dad ah dhex joogan warkii ofitsan muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay in Kenya iyo Somaliland xiriirkooda uu ahaa mid gaaray meeshii ugu sareysay iyadoona dhinacyadan inta badan ay ka wada hadleen dhowaan arrimo kala duwan kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay socdaal ku soo gaareen magaalada Nairobi mas-uuliyiinta socdaalka ku soo gaaray Nairobi waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland gudoomiyaha xisbiga uu cod Faisal Cali Waraabi iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo Kenya la yeeshay wada hadallo kala duwan waxaana ay sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi in xaaladoodu ay tahay mid wanaagsan isla markaana Kenya ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo muhiim ah haddaba waxyaabihii ay shaaciyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay xafiis ka furanayso dhanka iyo magaalada Hargeysa waxaana ay sheegeen in arrintaasi la isku afgartay dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ay ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi siiyay wargeyska The Standard ee Nairobi ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay wararka sheegaya in Kenya ay xulufo ka dhiganayso maamul goboleedyada Soomaaliya gaar ahaan maamulka Soomaaliland dowladda Soomaaliya ayaa tan Kenya u fasaxday inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo tixraacaya xafiiska loo qorsheeyay in Kenya ay ku yeelato Hargeysa dhinaca kale cawad ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay sidoo kale Soomaaliya u ogolaatay inay qunsuliyad ka furato magaalada Mombasa ee dalka Kenya haddii ay sidaasi doonayso wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonin in Kenya ay la gasho dagaal oo ay ka aargudato tallaabo kasta oo ay qaado wuxuuna sheegay inay doonayaan daris wanaag iyo saaxiibtinimo Kenya ayaa dhowaan waxaa la arkayay iyaga oo amarro kala duwan ku soo rogaya dhinaca iyo shacabka Soomaalida iyo weliba siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo horay u iman jiray Kenya inkastoo haatan ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso in dowladda Kenya ay u ogolaatay in xafiis ama qunsuliyad ay ka furato dhanka iyo magaalada Hargeysa tallaabadan ayaa waxa ay ciid ku shubaysaa hadalka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliland oo dhowaan yimaaday Nairobi kuwa oo sheegay in Soomaaliland iyo Kenya ay ku wada hadleen in Kenya ay xafiis ka furato dhanka iyo magaalada Hargeysa wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo waxa ay sheegayaan in mas'uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed shaqo joojin lagu sameeyay agaasimihii waaxda dhaqan celinta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa lagu waramayaa in si rasmi ah shaqo joojin loogu sameeyay Ilyas Cali Nuur agaasimaha waaxda dhaqan celinta wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaqo joojin lagu sameeyay kadib markii sida la sheegay uu sameeyay amar diido xoogan agaasimaha ayaa lagu eedeeyay in uu hoggaansami waayay amarrada madaxdii ka sareysay iyo in uu garan waayay kala sareynta awoodda waaxaha agaasimaha uu ka ahaa wasaaradda ayaa sheegtay in agaasime Ilyas wixii maanta ka dambeeya uusan shaqadaasi soo xaadiri doonin isla markaana lagu sameeyay shaqo joojin buuxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada sida weyn muddooyinkan ula dagaalamaya arrimaha musuqmaasuqa iyadoona mas-uulkan uu noqonayo mas-uulkii ugu horeeyay ee si rasmi ah arrimahaasi u soo afjara oo howlihiisa shaqo joojin buuxda lagu sameeyo deegaano ka tirsan maamulka galmudug haddii aynu eegno waxaa ka jirta
إن maanta loo dabaaldegayo munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga iyadoona madaxa xukuumadda maamulka galmudug Sheikh Ahmed Shaakir oo ugu hambalyeeyay shacabweynaha deegaanada galmudug maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga shalay waxa ay u ahayd maalin Ramadaan guud ahaanba shacabka ku nool deegaanada galmudug hase ahaatee maanta oo Arbaco ah ayay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Fitriga waxa uu ugu baaqay in shacabka ay ka faa'iideystaan maalmaha ciida isla markaana wuxuu ugu hambalyeeyay sida ay ugu soo guteen waajibaadka alle inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan Sheikh Ahmed Shaakir ayaa sheegay inay muhiimad gaar ah leedahay in ammaanka laga wada shaqeeyo iyadoo la filayo in ammaanka ciidamada ay si weyn u adkeeyaan inta sida weyn loo ogeeyo salaada Ciidul Fitriga oo halkaasi looga dabaaldegayo masaajid ayaa kumanaan dollar waxa uu ka caawiyay qoys masiixiyiin ah oo ay ku dhacday musiibo aan la rumaysan karin jameecada ku xiran masaajidka Abu Bakar As-Sadiq Islamic Center oo ku yaalla magaalada Freeport ee gobolka Minnesota ayaa u istaagay inay caawiyaan qoys daris la ah masaajidka oo la tacaalaya musiibo aan la malaysan karin inkastoo uu jiro farqi dhinaca diinta ah oo u dhexeeya jameecada iyo qoyska oo masiixiyiin ah haddana masaajidka ayaa sameeyay guddi ka shaqeeya in la caawiyo kadib markii wiil ay dhaleen uu ku dhintay si qeyrul caadi ah halka mid kalena uu soo ritay xanuunka kansarka wiilka oo u dhintay bishii December xanuunkaasi ayaa cunay raashin loogu talagalay bisad ay qoyskan xanaaneynayeen arrintaasi oo sababtay geeridiisa cunug kale oo da'diisa lagu sheegay 10 jir ayaa isaguna aad u la ildaran kansar awood badan oo halis gelinaya naftiisa muddo hal saac gudaheed ayay culimada masaajidka u ururiyeen kumanaan kun oo dollar iyagoo sidoo kale u duceeyay qoyskaasi lacagtii la ururiyay ayaa la sheegay inay gaarayso 6,000 oo dollar kambreakinka qoyska aan muslimka ahayn ayaa waxa ay caawinaad weydiisteen mas-uuliyiinta masaajidka taasi oo keentay in si degdeg ah arintooda wax looga qabto Sheikh Abdul Fattah Sheikh Umar oo ah maamulka masaajidka ayaa waxa warbaahinta u sheegay in caawinaadan ay ugu gol lahaayeen sidii ay u dareensiin lahaayeen qoyska in ay diinta Islaamku tahay diin naxariis iyo nasteexa ku dhisan runtii dadku ma maleysan in muslimiintu ay caawin karaan masiixiyiinta balse waxa ay ku noqotay arin aad ay u la yaabeen weliba dadka xooga uga falceliyay waxa ay ugu badnaayeen dadka cadaanka ah ayuu yiri Sheikh Abdul Fattah waxa uu sidoo kale sheegay inay ahayd markii ugu horeysay oo ay sameeyeen caawinaada noocaasi ah isagoona mas-uuliyiinta kale ee masaajidka ku booriyay inay taakuleeyaan dadka haysta diimaha kale taasi oo sababi karta inay si weyn u soo jeclaadaan diinta Islaamka iyadoona nabigeena Maxamed nabadgelyo in xariis korkiisa ha ahaatee oo si weyn u soo dhaweysan jiray una caawin jiray dadka aan haysan diinta Islaamka nabigu dad aan muslim ahayn ayuu intaas soo neef u qali jiray una soo dhaweyn jiray anaguna waxaan ku boorineynaa masaajidyada kale inay ka warqabaan dadka dariskooda ayna muujiyaan inay ka caawin karaan waxyaabo kala duwan waxaana culimada masaajidka jamacadiisa ku jirta ay sheegeen in talaabadan ay tahay mid ay doonayaan in ay sii labanlaabaan gabdho dhowaan lagu xiray xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in sidii loola dhaqmay aysan ahayn si binaadanimadu waafaqsan iyagoo doonaya in wax laga bedelo sida xabsiyada Soomaaliland loola dhaqmo dadka maxaabiista ah laba haween oo haysta dhalashada dalka Kanada laguna xiray dhowaan Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen in waqtigii ay xabsiga ku jireen ay wajaheen tacadiyo badan inta badanna laga hor istaagi jiray waxyaabaha ay sharciga u leeyihiin sida cuntada daawada iyo nadaafadda aasaasiga ah ee qof kasta Maymuna Cabdi oo 28 jir ah iyo Karima Watis oo 24 jir ah ayaa ku dhawaad 3 bilood ku jiray xabsi ku yaala Soomaaliland kor inta aan si lama filaan ah loo sii deynin haweenka ayaa sidoo kale midkiiba lagu xukumay 4 jeedal inkastoo ay ka badnaayeen ciqaabtaasi waxaa lagu eedeeyay inay qamri cabayeen arrintaasoo mamnuuc ka ahaa jamhuuriyadda si iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland balse dumarkan ayaa doodka qabay dacwadda lagu soo oogay waxayna sheegeen in la bartilmaameedsaday markii ay isku dayeen in ay caawiyaan haween kale oo tacdiyo kala duwan ay ku haysteen gudaha Soomaaliland
qareenkii u dooday oo lagu magacaabo Mubaarak Maxamed Cabdi ayaa sheegay in labadooduba ay dhibanayaal u ahaayeen arrimo la siyaasadeeyay. Maymuna ayuu sheegay in waqtigii xabsiga ay ku jireen iyada iyo saaxiibadooda uu ahaa mid argagax leh, isla markaana ay si weyn xaaladooda caafimaad khatar u gashay. Ma aha in sidii layla dhaqmay loola dhaqmo qof kale, ayay tiri Maymuna oo waraysi siinaysay BBC-da. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in arrintaasi loo baahan yahay in isbeddel fara badan lagu sameeyo. Watis iyo Maymuna ayaa ilaa yaraantoodii saaxiibo ahaa, waxaana si wada jir ah ay ugu koreen magaalada Ottawa. Hase ahaatee waalidiintooda ayaa codsaday in loo sii daayo, taasi oo keentay in xorriyadooda ay dib u helaan. Hase ahaatee dhanka kale waxaa muuqatay in ay aaminsan yihiin in gafaf badan loo geystay intii ay ku guda jireen dhanka iyo xabsiga ku yaala Hargeysa. Sidoo kale siidiintooda waxaa qayb ka qaatay safiirka Kanada oo fadhiya magaalada Nairobi, kaa oo Somaliland ka codsaday in gabdhahaasi xorriyadooda loo soo celiyo. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Markana haddii aynu eegno wararka dhinaca iyo ciidda la xiriira, mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda Somali Brow Foundation ayaa waxa iyaguna ay munaasabadda ciidda ugu hambalyeeyeen ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool. Waxaana diraya fariinta ciidda mas-uuliyiin kala duwan oo ku jiro Xaaji Jamcuun oo ah xiriiryaha, iyo nabadoonka Maxamed Suufi iyo wakiilka Amin Morgan Amin, iyo guddiga xalinta khilaafaadka Cabdi Aadan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka Mareykanka Dahawe Yuusuf Cali, iyo wakiilka Afrika ee Somali Bravo Foundation Sheikh Maxamed Kuulow Sayid, iyo wakiilka bariga Sanaag Somali Bravo Foundation Yasin Yuusuf Cali. Dhammaan waxa ay leeyihiin oo ay u rajeynayaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel walba ay joogaan nabad iyo caafimaad ku ciidaan, iyagoo ka codsaday in midba midka kale ay iscaabiyaan, isla markaana waxa dhanka kale ay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay qulubta isku furaan si Allah subxaanahu wa tacaala nabadda uu ugu soo dabaalo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana dhanka kale ay ka codsadeen mas-uuliyiinta guud ahaanba deegaanada Soomaalida in ay si weyn uga warqabaan shacabka dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaya. Somali Bravo Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn uga shaqeeya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Agayartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen wadanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.